kusoo dhawaada warka galabnimo caalinsida media. Fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe, share, gumeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyay, qodobba xasaasi ay noo soo socdo, fadlan la joog. Xasaasi ah madaxda Hirshabeelle oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu hanjabtay in ay ka baxayso heshiiskoodii, isla markaasina gebi ahaanba xiriirka ay u jari doonaan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ayaa muujiyey sida ay ugu xun yihiin fulin la'aanta dhanka dowladda ah ee heshiisyadii ay la galeen maamulka Hirshabeelle. Sida ay noo sheegeen ilo wareedyo ku dhowdhow madaxtooyada Hirshabeelle ayaa sheegay in heshiis ay ka mid ahaayeen dhismaha wadooyinka madaxtooyada iyo xafiisyada dowladda dowladeed iyo heshiisyo kale aysan dhammaantood midna ka dhaqangelin. Sidoo kale hoggaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in waxyaabo kale oo fududeyn ahaa oo ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qayri iyo farmaajo aysan ilaa hadda waxba ka qabanin dowladda Soomaaliya, iyagoo shaki ka muujiyey sida ay ula sii shaqayn karaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ayagoo xilligoodii kala guurka yahay ay ballanyadii dhammaanba uga baxeen aysan caddayn in ay la sii shaqayn karaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa galaya marxalad doorasho ah oo kala guur ah, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayagana doorasho ayay galayaan, waxayna hogaamiyayaasha maamulkaasi qaarkood hami ka qabaan inay soo laabtaan iyagoo damacsan waxqabad ka dhigtaan mashruucyadaasi loo ballan qaaday ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baxdo. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Hirshabeelle ayaa iminka xaniyan la soo baxay, isla markaasina madaxweyne farmaajo oo 239 cisho u dhiman tahay ayay doonayaan inay xiriirka u jaraan. Madaxda Hirshabeelle ayaa shalay taageerayay dadaalada lagu raadinayo in wadahadallo loo qabto dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Qorshahaasi oo ay wadaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, go'aanka Hirshabeelle ka soo baxay ayaa lagu macneeyay fariin loo dirayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, laguna sheegayo in Hirshabeelle aysan ku faraxsanayn xiriirka labada dhinac ahi. Markasta oo la gaaro xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa kala fogaada siyaasiyiinta Soomaaliya iyagoo ku kala tagaya aragti ku saabsan marxaladaha kala guurka ahi. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Hirshabeelle ayaa iminka u dhow in saacadaha soo socda ay xiriirka u jiraan, isla markaasina maadaama ballanyadii ballamihii dhammaan uga baxeen madaxda fila Soomaaliya. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo daaha ka rogtay xarun loogu talagalay cudurka caabuqa 19 xilli uu sii dhammaanayo, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa daaha ka rogtay xarun go'doominta iyo daryeel ah oo loogu talagalay dadka uu ku dhaco cudurka caabuqa 19, taas oo ah astaan muujinaysa in kooxda ay si dhab ah u qaadanayso cudurkani ay aamintay, maadaama horey ay u sheegtay in cudurkani gaalada oo keliya loogu talagalay. Al-Shabaab ayaa jimcahan ku dhawaaqday xarunta oo ay ku jirto qayb lasoo wici karo 24 saac, waxaana laga aasaasay magaalada Jilib ee kooxdani ay haysato. Waxaan ku boorinaynaa dadka isku arka astaamaha cudurka inay yimaadaan xarunta caafimaadka, kana fogaadaan inay cudurka qaadsiiyaan muslimiinta kale. Waxaa sidaas yiri Sheikh Maxamed Baali oo ah sargaal sare oo ka tirsan kooxdaasi, isla markaasina xubin ka ah guddiga cudurka caabuqa 19 ee kooxda Al-Shabaab, oo hadalkiisa laga sii daayay idaacadda Al-Shabaab ee Andalus. Xarunta uu wacay wariye ayaa waxaa ka jawaabay nin sheegay inay dadka oo dhan u furan tahay. Wuxuu diiday inuu shaaciyo haddii ilaa iyo hadda xarunta ay joogaan dadka qaba caabuqa 19. Xarunta ayaa laga sameeyey dhismaha u adeegsan jirtay hay-adaha caruurta u qaabilsan ee qaramada midoobay ee UNICEF. Muddo bilo ah, saraakiisha caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa ka digayay in goobaha ay maamulaan Al-Shabaab ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay halis ugu jiraan in cudurka uu ku faafo. Ilaa iyo hadda Soomaaliya lagama shaacin wax kiisas ahi oo laga diiwaangeliyey deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo aysan gaari karin shaqaalaha caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 2500 oo kiis oo cudurka caabuqa 19 24 saac lasoo dhaafay. Dhammaan kiisaska ayaa intaasi gaaraya. Dhinaca kale, wasiir taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya Awgeed oo maanta isku casilay kadib markii banaanbax uu ka qaybgalay laga joojiyey magaalada Beledweyne, wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii wasiirnimo uu ka hayay Hirshabeelle isla markaasina markii xabsiga loo taxaabi rabay. Ex wasiir Geelle ahna Xildhibaan ayaa sheegay in sababta uu isku casilay qayb ka tahay cadaadis maamulka Hirshabeelle ku haya shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Uu sheegay in laga hor istaagay banaanbaxyo uu qayb ka ahaa oo lagu taageerayn lahaa madaxweyne farmaajo. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare xilli la joogo gabagabada muddo xileedkiisa uu kasoo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena is-hortaag ku sameeyey in bulshada taageerto
madaxda qaranka isla markaasina gebi ahaanba halka qaarkood oo la xiray. Xildhibaanka ee Isaaq Warsame ayaa sheegay in booliska magaalada Beledweyne xabsiga dhigeen mas-uul hore iyo wariye duubayay bannaanbaxa ka socday magaalada Beledweyne, waxa uuna dowladda ugu baaqay in il gaar ah ay ku hayso waxa ka socda magaalada Beledweyne. Maamulka Hirshabeelle oo ka mid ahaa maamulada dowladda sida weyn ugu dhowaa ayaa weji cusub la soo baxay, waxaana madaxweyne Waare amray in magaalada Beledweyne lagu qaban karin bannaanbax lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina xaniinye ay la soo baxeen maamulka Hirshabeelle oo in muddo ah hoos fadhiya madaxda maamulka Filla Soomaaliya, islamarkaasina aan waxba loo qabanin Hirshabeelle Beledweyne Jowhar. Dhammaan maamulka Hirshabeelle waa maamulka ugu liita ay dowladda federaalka Soomaaliya aad u bahdishay 4 sano lasoo dhaafay, iyagoo aanan isbitaallo iyo garooman u dhisin halka meelaha kale ay malaayiin dollar ku bixiyeen. Xog sir ah oo xasaasi ah, maxaad ka ogtahay beenta loo diyaariyay doorashada madaxweyne Farmaajo islamarkaasna la doonayo shacabka in loogu been habaabiyo? Calinsida media ayaa heshay macluumaad loo diyaariyay doorashada madaxweyne Farmaajo ee soo socota iyo sida shacabka loo indhasar caadin doono caadin lahaa xilliga lagu guda jiro tartanka doorashada 2020-2021, waxaana loo diyaariyay barnaamijyo been abuur ah oo uu rabo madaxweyne Farmaajo in uu ku galo tartanka doorashada soo socota, isla markaasna calinsida media ayaa soo bandhigaysa xogtaas xasaasi ah. Calinsida media ayaa laga codsaday in aanan daabicin macluumaadka rasmiga iyo waraaqaha caddaynta u ah barnaamijkaasi ayaan helnay, balse waxaan idin soo gudbinaynaa nuxurka inta ugu muhiimsan iyo beenta tirada badan ee loo diyaariyay madaxweyne Farmaajo isla markaasna la doonayo shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada beenta dhagaha loogu shubo. Ilaa 8 qodob ayaa unkala qaadi doonaa. Hase ahaatee, qodobka koowaad, madaxweyne Farmaajo waxa uu amray in bilaha Juun iyo Julaay bixiyo $163 million oo dollarka Mareykanka ah oo ka maqnay shaqaalaha dowladda, ciidanka iyo xildhibaanada sanadkii 2014-2015 ilaa 2016 ee dowladdii Xasan Sheikh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale amray in miisaaniyadda dowladda kor loogu qaado sanadka 2020-2021 lagana dhigo $1.7 million oo dollarka Mareykanka, halka ay hadda ama iminka ay tahay $460 million. Mushaarka ciidanka xoogga dalka ayaa sanadka 2020-2021 noqon doona $560 askarigiiba, taasoo horey uu ballanqaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Haddii deynta la cafiyo, islamarkaasina deynta dhammaantid markii la cafiyo, ayaa askarta loo badin doonaa mushaarka. Dowladda ayaa qaadan doonta sanadka 2020-2021 bisha January shaqaalihii ugu badnaa abad ee dowlad Soomaaliyeed ee qaadato, waana 7,000 oo shaqaale. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu amray ra-iisul wasaare Qeyre, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka in la qoro 15,000 oo ciidan nadiif ahi, lagana kala keeno dhammaan gobollada dalka Soomaaliya kuwii ugu horreeyey. Waxaa hadda laga soo qaaday Xudur, Beled Xaawo, Diinsoor, Baydhabo, Ceelbuur, Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Madaxweynuhu waxa uu xariga ka jari doonaa bilaha Juun iyo Julaay ee Xurriyadda Qaranka, garoonka Muqdisho Stadium, Hotel Tawfiq, Somali Football Federation, xafiiska ra-iisul wasaaraha ee X xaruntii xisbiga, 9 Darjiin Beerood iyo 8 Laami oo ugu weyn yahay jidka magaalada Muqdisho iyo Afgooye u dhexeeya. Bisha September 17 iyo 7 waxaa la daabici doonaa lacagta shilinka Soomaaliga ah oo hadda u xayiran in ka badan $60 million oo dollarka Mareykanka ahi. Qodobka 8-daad ee ugu dambeeya, bisha November 23 waxaa waddanka soo gaari doona shirkadaha shidaalka Soomaaliya qodayo, annagoo la kaashanayna dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, ayaa warbixinta helnay lagu sheegay. Hadallada beenta ah ee loogu talagalay in lagu galo doorashada oo ay si qarsoodi ah u heshay calinsida media, waxaad maalmo aan fogeyn ka dhagaysan doontaan raadiyaha iyo telefishinka qaranka, waxaana qaybo ka mid ahi beenta kor ku xusan lagu soo dari doonaa khudbooyinka uu madaxweyne Farmaajo u jeedin doono maalmaha xurriyadda ee fowda nagu soo hayso dhammaadka bisha Juun iyo 1 Luulyo, islamarkaasina doorashada uu gari doonaa. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa iminka fadeexad weyn ku noqon doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, booliska Puntland oo tallaabo ka qaadaya saraakiil si xun ula dhaqmay gabdho dhalinyaro ah, islamarkaasina ceebtooda soo dhigay baraha bulshada. Taliyaha booliska Puntland General Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyari ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliya ku-xigeenkii qaybta booliska gobolka Karkaar Jaamac Cismaan Axmed Dalac iyo taliyaha saldhigga bartamaha Qardho Cumar Hiraad Kaatuun, kuwaas lagu eedeeyey xadgudub dadweyne iyo takrifal awoodeed. Labada sarkaal ee xilka laga qaaday ayaa ku kacay fal si weyn loogu cambaareeyey oo Qardho ka dhacay 7 lasoo dhaafay kadib markii ay bahdileen muuqaalna ka duubeen dhalinyaro ku caweynayay duleedka magaalada Qardho, iyagoo ka been abuuray kuna tilmaamay inay ku kaceen falal anshax xumo ahay oo ka dhan ahay shareecada Islaamka. Saraakiisha la xiray ayaa sheegay in dhalinyarada ku caweynaysay duleedka Qardho oo u badnaa hablo ay isticmaalayeen waxyaabaha maanka duuriya, ayna samaynayeen galmo sharci darro ah. Hase ahaatee, baaritaan la sameeyey
ayaa lagu ogaaday in eedeymahaasi ay yihiin kuwo been abuur ahi, dhallinyaradana ayaa ahaayeen kuwo iska caweynaya islamarkaasina baraha sooshiyaalka taleefanadooda gaarka ugu jiray. Taliye Cabdi ayaa sheegay in booliiska Puntland uu qaaday tallaabo oo kale ah baaritaan lagu sameeyey kiiska 8-dii bishii ka dhacay qardho iyo shaqo joojin lagu sameeyey labadii sargaal ee lugta ku lahaa. Waxa uu cudur daar ka bixiyey falkaasi isagoo tilmaamay inuu ka xun yahay, inuu ku dhacay aqoon xumo iyo sharci darro, isagoo xusay inay meel kaga dhaceen sumcadda iyo magaca booliska Soomaaliya ee Puntland. Taliyaha ayaa tilmaamay in aan marka baaritaanku dhammaado aan saraakiisha loogu xari doonin xilka qaadiste, balse laga qaadi doono tallaabo sharci ah oo booliska waafaqsan, ayuu yidhi.